saddexda bisha diseembar ayaa sanada walba loo aqoonsanyay inay noqoto maalinta la xuso dadka naafada ah. munaasabad maalintaasi lagu xusay ee lagu qabtay magaalada Hargeysa, waxaana ka qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, agaasimaha guud ee wasaaradda shaqo-gelinta iyo arrimaha bulshada, madaxda ururka naafada qaranka, mas-uuliyiin ka socotay hay'adaha caalamiga iyo kuwa maxalliga, ururada dadka baahiyaha gaarka leh iyo mas-uuliyiin kale. Horeyna waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha, waxaanay ka hadleen caqabadaha hortaagan dadka naafada ah iyo sidoo kale waxyaabaha loo baahan yahay in lagu horumariyo hay'adaha naafada. Dowladii 70-aad ee kasoo wareegtay xuska maalinta naafada, inagoo ku jira ololihii aynu kaga hadlaynay ama ku challenge garaynaynay Women Activism Day-ga, oo tana ay ka mid tahay in tacadiyada loo geysto dadka naafada in laga wada hadlo. Dhinacooda waxaa iyaguna halkaasi ka hadlayay xubno ku hadlayay dadka baahiyaha gaarka leh, iyagoo xukuumadda iyo mas-uuliyiinta halkaa fiidina u soo jeediyay in xil weyn iska saaro sidii dadkaasi ay xuquuqdooda u heli lahaayeen. Naafadu dhib badanaa dhulkeeda ku dayacana, daraara kumaan arag iskoollada la dhiganayo, dhegtuna may maqal dhaayuhuna may arag, waxaa sataa dheer dhulkii loo mari lahaa, tacliinta laga dhigan lahaa dhismooyin cusub iyo catabado dhaadheer bay naga hor dhigayaan. Sidii dadkaas aragga naafo ka ahi ay waxbarashadooda u heli lahaayeen. Ururka soo baahan research aanu sameynay waxaa soo baxday in bulshada Soomaaliland 5% ay ka mid yihiin dadka aragga naafada ka. Taana waxay noo caddaynaysaa doorashadii ugu dambeysay ee 2017-kii dalka ka qabsoontay. Sida ay sheegeen Komishanka Doorashooyinka Qaranka ee waqtigooda dhammaaday, waxay isdiiwaan geliyay oo codeeyay 25,000 oo qof in ku dhow. Sidaas oo ay tahay haddana 25,000 waxaa gacan tahay 25,000 oo kale, 50,000 oo qof dad ku dhow ayaa codeeyay. Gabagabadii munaasabadaasna waxaa hadalka iska daba qaatay wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska iyo agaasimaha guud ee wasaaradda shaqo-gelinta arrimaha bulshada iyo qoyska. Si isku midana waxay hoosta uga calaamadeen sida mar walba ay muhiim u tahay in la iska rab taago xil weyn la iska saaro sidii dadkaasi loo horumarin lahaa. Waajibka ka dhigayay sidii caqabadaha dadka naafada haysta ee meesha looga qaadi lahaa. Ka wasaarad ahaan waxaan aaminsanahay in dadka nugul ee naafada ahi inay xaq u leeyihiin waxbarasho helaan, inay xaq u leeyihiin inay geli karaan waxbarashada aynu saarnay dabaqyada dhaadheer, caafimaadka aynu saarnay dabaqyada dhaadheer, iyo adeeg kasta oo bulshada iyo dowladdu ay fidinaysa inay geli karaan ayaa runtii aanu ka shaqaynayna. Aanu aaminsanahayna waxaan aaminsanahay bulsho kasta waxa sharafteeda iyo qiimaheeda lagu qiimeeyaa dadka nugul ee la nool sida ula mucaamilayso bulshada reer Soomaaliland goob kastay joogto. Waxaa lagu qiimeynayaa ha mucaamilka dadka nugul ee sida ula mucaamilayaan. Waxaan sidoo kale aaminsanahay erayga naafada inaynu joojino oo aynu magacyo kale oo ka habboon isticmaalno. Tusaale ahaan waxaan aaminsanahay inaad tihiin dad caqabado fara badan u adkaystay. Waxaan soo jeedin lahaa in dadkaa loogu yeedho dadka dadka adkaysiga u leh caqabadaha faraha badan ee hortaagan. Wasaaradda waxbarashada uguna diido waxaan u sameynay dadka kuwa dhagoolayaasha ah iskuul baan u sameynay, kuwa indhahala waan u sameynay, kuwa curyaaniinta waxaynu tageen waanu tarnaa. Dee waxa weeye ardaydu waa ardaydayadii ninkii maxamed halkaa ka hadlayay waa la takoora. Maxamed mar baa anagu iskuulkan kuwada baxno, deesna ardayun buu ahaa, ardayn buu ahaa, wax tukaalayaanu ma aqoon, waa la takooraa maan arag. Kolka waxa weeye hadda waa nin ma aqliya aqli xun, ninka maxaayada nin curyaana ku dhaca curyaano baa tahay, waayo ilaahay dacaga uma waayin ee inagaa laynagu eegayaa oo dambi looga dhigayaa. Munaasabadan xuska maalinta naafada adduunka ee lagu qabtay magaalada Hargeysa ayaa kusoo beegmaysa, iyadoo maanta meelo badan oo ka mid ah dhulka Soomaalidu degto sidan oo kale looga xusay. Cabdisaaq Axmed, Kurantii Sunni TV, Hargeysa.